السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعودي وادي لاي هيدا الحفتيو بليز فيديو لايك سارة شينا شير كريا وحان كحل يا برامج كسابسم سيديد كبدود ودونك اوقو رحلة بدن سيديد اس كبدود وحي كليهين انتاد كوغانيسان فالله فيديو قد اما يسو الو مهاتسان جوانا وغوهريس واقوانا كتاب قرآن كا أي حفتي سنتهي ويأمن سنتهي سنة دي أي قاعدة طي كبدا قهرس وقبدا عس كبدا لبعد وقبدا وارد كيدا بارئوه ومركز وارد كيدا وحي دهان مقشة وبارئيه دا كبدا سدحاد وقبدا جير كيدا حفتي سه عوري دي دا جير كيدا كبدو مركة جير كيدا وعورو رمان وعلى صعطان وحان كأهين gacmaha inta hore wajiga iyo lugaha inta hore maahane inta kale waa cawro jirkeeda dhan intii cawradaha ayay dabooshaa gabadhaas dhar ku dhagan yacni dadka soo jiidanay oo jirkeeda muujinaya ma xirato sidii ilaahay ugu talagalay oo ilaahay amray ayay u libisataa ayadoo ilaahay shaala garasho raadinaysa ilaahay rabbi raxmaan ahaa inuu ka raali noqdo ayay raadinaysaa gabadhaas gabadha kale oo afraad waa gabadha habeenka saq dhaxaynta soo kacdo xilliga hurdada u macaan tahay oo hurdada ugu macaan tahay bay soo kacaysaa salaad bay u istaagaysaa xilligaasay tukanaysaa ilaahay bay baryaysaa ayadoo raadinaysa ilaahay inuu raali ka noqdo oo ilaahay u dambi dhaafo maasha allah gabadha shanaad waa gabadha asxaabta ku dayata asxaabteeni ayay aaminsan tahay way ku dayataa gabadha lixaad waa gabadha carabkeeda ilaalisa oo xanta ka ilaalisa oo dadka muslimiinta carabkeeda aan ku dhibaataynin waa gabadha carabkeeda xifdisa oo xanta ka ilaalisa waa gabadha shanaade yacni waxaa leeyahay waa gabadha lixaade gabadha toddobaad gabadha toddobaad waa gabadha soonka ku dartay soonka waajibka hayay waxay ku dartaa soon sunna ayadoo raadinaysa ilaahay inuu ka raali noqdo oo ilaahay ka cabsanaysa oo ilaahay ayay bilis karaynaysaa ilaahay bay waxay ka toogaysaa inuu ka raali noqdo soonka sunnada ay soomaysaa kii waajibkaa bay soomaysaa maasha allah tabaarakallah gabadha sideedaad waa gabadha ka hartay ilaahay wuxuu ka reebay wax alla wixii dembi ahaa oo ilaahay ka reebay inta kumaasoo koobi karo ayay dhammaan iskaga hartaa maasha allah tabaarakallah waxay raadinaysaa ilaahay inuu ka raali noqdo ilaahay inuu jannadiisa geeyo ilaahay inuu u dambi dhaafo ilaahay inuu u naxariisto ayay doonaysaa markaasa wax alla wixii dembi ahaa oo ilaahay ka reebay ayay ka hartaa maasha allah tabaarakallah waa sideed gabdhood adduunka ugu quruxda badan waa sideedaas gabadha koowaad waa gabadha kitaabka xifdisa gabadha labaad waa gabadha waalidkeeda baariga u ah gabadha saddexaad waa gabadha jirkeeda xifdisa oo jirkeeda cawradeeda qarsata jirkeeda dhammaan ayay dabooshaa gabadha afraad waa gabadha habeenka saq dhexe soo kacdo oo salaada u istaagto oo ilaahay baryaysa xilligaa saq dhexe ayay ilaahay baryaysaa gabadha shanaad waa gabadha asxaabteeni ayay aaminsan tahay asxaabteeni ayay qirsan tahay inay ahaayeen dad wanaagsan ayay ku dayataa way ku dayataa asxaabteeni dhaqankooda ayay la imaataa gabadha lixaad waa gabadha carabkeeda ka ilaalisa dadka muslimka inay ku xamato oo dadka muslimka xamato ayay carabkeeda ka ilaalinaysaa waa gabar sharaf leh maasha allah gabadha toddobaad waa gabadha soonka waajibka ah ku daraysa soonka sunnadaha ayadoo raadinaysa ilaahay inuu ka raali noqdo
adoo raadinaysa ilaahay uruuda. Gabadha toddobaadi waa gabadha soonki waajibka ay waxay ku daraysaa soo sunna, markaasi soomaysa ayadoo ilaahay tuugaso oo ilaahay ka raadinaysa inuu dambi dhaafo, oo ilaahay ka raadinaysa inuu naxariisto, oo ilaahay ka raadinaysa inuu jannada sageeyo, oo ilaahay ka cabsanayso ayay soonki sunnadaha ay soomaysaa. Gabadha sideedaad waa gabadhay ka harta waxala waxa ilaahay ka reebay, waxala waxa ilaahay ka reebay ayay ka hartaa. Maasha allah tabaarakallah, waa gabadha sideedaad. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabanaynaa sideed gabdhood oo adduunka ugu quruxda badan waa sideedaas gabdhood oo ku dayashada mudan, oo mudan inaan ku dayano, oo mudan ayaga camal inaan noqono. Ilaahay waxaan ka barinaa inuu naga dhigo kuwa kamada sideedaas gabdhood. Waana mahadsantihiin shii sheer kareeya, like na saara, haddaad cusub tahayna subscribe weli saarina, fadlan subscribe saar. Kambaleelka fursaan oo la socotid. Jasaakum allahu khayran. Qayb ilaahay.